بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بساكي وحان سوكين يا رئينا ومدى أباهنو سيدا الله وضا سعطاني وحا دالك صومالي ودنك أباهي أبار باجرته عممتي وكتمي روبكي ديرت واللواي يميلها كالقار كود روبكي هوري وقوغا وانكب دي إمبا تاس أيام مركا وحي سامي سيدتك نولوشي سي وبوحده هدي بي أهيد يهدي عن تاهي وحكلو وهلية ونبتاس نو وهلية أنجا أي حبا نو وهلية عذر كان فافي ومحوها دلاجة هو عالم كقصدي وكوفي 19 لو يقان نبا نو وهلية وح وهلية أو كلاتو سعر برر يو ومدة سامي حاجة نلا شو هذا سعر برر كا أما جارهان شيلين كسوماليجا وتولوين كأنجا قادنين يباديه يجونا أيان هيسن محوها واحد دولار هم ماشى وحلو كلا يبصدو waxa soo dhan markii la isoo ururiyay abaartii lagu daray waxa yimi in Puntland in xaalad bani aadamnimo ay ka jirto ka hayad ahaan anagu 9kii November baan bilownay inaannu ka digno hay'ada isugu yeero in xaaladdu soo socoto markastana ishaan ku haynay bishii December dhamaadkeedii hay'adaha baa la abaabulay sahan baa laga soo sameeyay sida xaaladdu ku sugantahay iyo roobku sida u deeyay tii dambe oo muxuu ahaa January iyadana annaga iyo hay'adda liraad OJA oo UN ka ah waxaan iyo hay'adaha oo dhan oo ka qayb galay qaybo kamida iyo dawladda lafkeeda waxa la soo sameeyay sahan ballaaran oo lagu eegay xaaladda abaarta waxa uu heliyay annaga hadda February lafkeeda inaan soo eegno beelaha heerka ay hoos u dhacday intaas oo xaaladooda la ogaa meesha ay marayaan waxa soo baxday marka biyala aan aad u baahsan marka ugu horeysa waxa kala soo baxay dadkii awl geedi ba jiray loo guuray meeshii ay ka dhacday duufaantu baadiyahii roobabkeedu ku deeen haddana geedi labaad ba dadku soo galeen waxay ku soo noqdeen dhulkii abaarta ahay markii hore ka guureen intoodii badnayd oo biyala aan ah markii horena aan dayri ka diin dadkii marka la eego marka oo tirada la eego waxa meesha ka soo baxay in 717 boqolkiiba 17 ama 745,000 745,000 qof oo reer Puntland inay u baahan yihiin macaawino inay u baahan yihiin biyo iyo inta kale oo nolosha lagu caawiyo sida raashinka oo kaleeto ama ha noqoto marka lagu eego marka qaabka internationalka loo isticmaalo qaar waxa way emergency situation bay ku jiraan qaarna waxay ku jiraan crisis ama waa dhiban yihiin ama marxalad adag oo waxay ku jiraaneen gurmad u baahan labaduba dadkaas waxaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin nambarka aan hore idin ku sheegay waxa kale oo jira iyaguna hadii diraacda hadda ay bilaabatay si socoto ilaal 426 tirada reer Puntland inay iyaguna hadda ay gelayaan marxaladda labaad oo ah crisis ka ama dhibta inay gelayaan oo ay biyala'aanta wax ku qaadanay qaybtood biyala'aanta qabto cunta la ciyaarida qabto oo intaba ay qabaan dadka marka la sameeyo oo la isu ururiyo oo tuulooyinka aan soo maray degmada aan soo maray gobolada oo dhan ayay ku baahsan yihiin hal gobol kaliya maaha waa ku kala badan yihiin gobolada laakiin waa ku baahsan yihiin kuwii ay ku dhacday duufaantu waxa loo geeyay hay'adu waa ku mahadsan yihiin waxa loo geeyay gurmad degdeg ah loo geeyay laakiin dhibtii ku dhacday waa ahayd ama guriya la'aanta ama hantidii ay ku noolaayeen oo sida qalabka kalluumaysiga iyo xoolaha nool oo dhintay midna weli lagama coodin oo sidiiba iyaguna cayr mudugan u yihiin oo meel u soo fadhiyaan intaa oo dhan marka la isku daro waxa weeye ilaa 249 degaan ama tuulo ama settlement la yiraahdo ayaa ay ka mid yihiin ku kala yaala bari nugaal mudug sool sanaag iyo cayn intaasoo gobol ku yaala ayaa waxay yihiin kuwa ugu daran oo dhibtu gaartay waxaa kaloo weheliyay iyadana dadka waxaa lagu qiyaasay 424,290 qoys inay yihiin dadka iyaguna u baahan gargaarka 424,290 qoys inay u baahan yihiin gargaar
oo hadda abaarta ay saameysay ayna ku kala nool yihiin 249 ka barood oo aan idin sheegay oo aan anagu soo saxbanay 181 waxay ka cabanayaan in cunto la'aan jirto 194 dadka aanu qoraysanay waxay ka cabanayaan cunto la'aan iyo biyo la'aan labadaba marka waxa weeye anagu waxaan waxa jira marka dawladdu waxay qabatay intaas oo saxan baa lagu soo sameeyay gudoomiyaha degmooyinka gobolada baan leeyahay gudoomiyaha gobolada degmooyinka odayaasha intaba warbixin bay soo bixinayeen waxa dawladda iyo hay'adaha kale oo dawladda oo degmooyinka ku nool maaragtay deegaamada dibadda ah oo garowga ka baxsan waxa kale oo iyaguna jirta in shalay uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka abiil uu u jeediyay hay'adaha humanitarianka internationalka ah aan rajaynayno in laga soo jawaabo haddaan warbixintii hore oo aanu qaybinay waxa wax kooban oo aan hadda aan uga mahadcelinayno markiiba jawaab degdega ka bixiyey hay-adda la yiraahdo Safe Children ayaa jawaab degdega ka bixisay oo gobollada muxuu ahaa Karkaar iyo Sanaag Cayn iyo Nugaal baro ka tirsan iyagii oo dhan ma ay qaadan intoodii dhibanayd laakiin meelo ka tirsan oo loo aqoonsaday inay ka sii nugul yihiin kuwa kale ayay u noo soo dirtay inay wax ka qabanayaan jawaabta aan haynaana ilaa hadda waa taa keliya hay-adaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan in ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa lafkeedu oo weliba reer Puntland inay u diyaar garoobaan sababtoo ah saadaasha hadda la sheegayo guga waxaa la leeyahay qolyahan isticmaalaho inagu ilaahay baa yaqaana anagu ma naqaan rabbi baa garanaya suu noqon doono laakiin waxay leeyihiin dhul badanna wuxuu noqonayaa waa ka hoseynaya intii horeddii i jirtay in badanna maba waaba yaraanayaaba oo waaba aada buu yaraanayaa bay leeyihiin hadda lafkeeda markaan la xiriiray odayaasha hore soomaalida ah iyaguna xiliyada wax ka sheegi jiray waxay leeyihiin dib buu u dhacayaa ilaa may baa lagu talagelayaa in loo gudbo labadan bilooda hadda bishan ku jiro bisha soo socota labadaba ilaahay kama dhigo roob ilaahay ha siiyo ummadda laakiin waxaa loo tooghaynayaa in loo tooghayo dhibta in loo tooghayo bay noqonaysaa sababtoo ah khayrku wax kama dhibo dhibu tooghay baa la yiraahda annaga marka intaasaan maanta isugu kin yarra inaan u baahaysaan ummadda waana salaameyna idinka iyo inta daawad doonta ama dhegaysan doontaba waana inay u dadaalaan dadkooda sidii wax loogu heli lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wixii su-aalah diyaar baanu nahay meelaha dhibka gaarka aqabaho u daranin waxa weeye hal iyo labo keliya laguma sheegi karo degmo walba waxaa suurowda in 10 tuulo ama 15 tuulo ama 20 tuulo inay dhiban tahay laakiin kuwa ugu daran degmooyinka u daran baan kuu sheegi karaa hadda degmooyinka ugu daran waxa weeye degmooyinka degmada la yiraahdo Eyl qeyb ka mid ah degmada la yiraahdo Dangorayo qeyb ka mid ah degmada la yiraahdo Xudun qeyb ka mid ah degmada la yiraahdo Taleex qeyb ka mid ah degmada la yiraahdo Baran qeyb ka mid ah Baran qeyb ka mid ah degmada la yiraahdo Dhahar qeyb ka mid ah degmooyinkan kale oo la sameeyay Puntland sameysatay iyagana da xuduud ma laho saasi waxay dhex galayaan kuwaasay galaan markii gargaarka loo dalbayo laakiin iyaguna way badan yihiin hadaan kuu celiyo kuwa badan baa ku jira marka Qardho Bayla Xudun Taleex Baran Dhahar Dangorayo maxuu ahaa Eyl qaybtiis Mudug qayb ka mid ah waxa weeye meel walba uun inta dhiban baa laga soo qaaday oo nambarkaas aan idin sheego 249 deegaana baa u daran 249 deegaanka waxa ugu daran oo hadda ugu daran oo ay ka qeylinayaana kasoo cunta yarida marka laga reebo waa biyo la'aanta sababtoo qofka duusan biyo haysan mararka xoolahana hadda awal biyo ma cabeen laakiin intii bishatan dhan bishii dhamaatay aakhirkeeda biyo bilaabeen meelihii ay jireen way iska soo noqdeen oo xooluhuna biyo dhaan bay u baahan dadkuna biyo dhaan bay u baahan waxaa jira dhib kaloo jirta ceelal badan oo fadhiya baa jira oo loo baahan iyagana in la kiciyo waxaa jira kuwa socda oo aan biyahooda la cabi karin waan u malaynaa haddeer hadda waa idin siin karaa aanu kasoo qaadnay sambal haddaad dalbataan waa idin dhadhan siin karaa ilmuhu markuu cabo iyo qofka waayeelka shuban bay qaadayaan horey bay ka tegayaanba marka ceelashaasuna waxay noqdeen iyagana kuwa aan wax tarin lacag badanina ku baxday bay noqdeen sababtoo markii abaarta aanu rabnay in loo cirsado abaartina loo cirsan waa taasa iyaduna oo dhib kale ah oo jirta oo
حوجينيسا بيلا أنت بحوجينيسا وأنا وحنا الراعي دبتنا الراعي هرو مرينت وحى إسكالة دولة دواقة يبسن تهاي وحي هرو مرينا أما ديفلومنا وسعر ذاله أما سكتر إسبا أوقع يبسن أما وكالة ذا أوقع يبسن أنا وحنا كوقع يبسن هكليه ديساسر كا يوه وحي أبار يوه وحي لحريرة يوه مسيبا يمكن دبيعي كا أيان أنو أما مكوا أيدتك كيانا هنا نقدين أما دبيعي كنا ماشي مسيبا كرد عضبا أنو دتك كل بعد تيسن بعد ولدوا إلى شقين بكاللات هاي النجا تايد هالكاسي كو جهنت هاي وحاجير مركب مدن هدا سؤاش أو قبس الشدة وحيوبا هانت هاي مال قليل بدن بيوبا هانت واتقان إنك إنك ما وروني أنا جا دولد ده إنه أنت توك بيحرك كرتا توك ما حرك كرتا مركب رونت يسوس شق نوى وحكينا يا مركب إنه مالك سقيل الناس ما إنه سومالي يردم بعد روح يكون نوش هاي قيل الناس هدي وبيكوفة هو الله قيلنا يا هدي ده تكرر مذو الله قيلنا يا هدي أبارة كود عضو الله قيلنا يا أنت وأنا كلينا ما عد هاد أبارة كقيلنا يا سومالي يردم بهذا تنوع عام كتاعي سهل كنا إن بدنا بنسومالي اللي هو ذاكنا